sida walaalkay cabdiraxmaan uu idinku warbixiyey xalana laga yaabo inaad ka dheehateen warmurtiyeedka madasha murashaxiinta shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta nuqdada koowaad waxa waaye dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo madaxda waxaa lagu doortaa sharci waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharcigoon la ilaalinay ka imaanaysa madashaan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga bisha sideedeeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waqtigii wuxuu ku dhammaaday xalay waqtigan oo kale waxay aheeday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo intuu ma dhicin waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo martay dalkan xilligii oo xurka ahay aanan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku socono haddii marka madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo sharcigiina uu ka dhammaaday wax dadaala oo miro dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xora oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya arrintaas ma muuqato taas waa qodob qodobka labaad waxa waaye madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegayba vacuum uu yimaado dowladnimadana meesha ay ka baxdo waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan la isu soo dumaayey dadaal fara badan lagu waday marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso isla markaasna aad ogtihiin culaysyada amni midka dhaqaale midka bulsho ee dalka ka jira isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo arrintaasu waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka kuwana iyo golaha wasiirada madaxweynaha kuwana waa garsoor kuwana waa hay-adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan hay-adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtigii waxaa ugu horreeya baarlamaanka baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaanka in lasoo doorto laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension maxay ahaato ama xukun kororsi aan lagu heshiiyey waqtigii waa dhammaaday mar walba in wax la kordhiyo waa imaanaysaa laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay loo baahan yahay marka ciidamada qalabka sida wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaala sharci lagu dhisay ciidamada sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa weliba waqtigeedu dhammaaday fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono askari kasta sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxay u sidaan qalabka waxay u qaateen tababarka waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed xornimada iyo sharafkooda waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo
qarannimada iyo wada jirka umada Soomaaliyeed sidaas oo kale ay adaha kale dawladda dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxa waaye dadka maxaan ku yiraahdaa civil servantika laakiin dadka siyaasiyiinta waxa la rabay inay ka shaqeeyaan ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano maxaan ku yiraahdaa baarlamaanka inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo umad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso maanta oo aan joogno dastuurku waa qabyo ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiyey ma jiro waxaad la socotiin inta shir oo inta loo fariistay aan lagu heshiinin marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hoggaamintiisa meesha ay aadayso sababtuna waxa waaye ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hoggaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga waxay u baahan tahay in laga wada hadlo laga heshiiyo iyadoo la fiirinayo sharciga.